maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco xildhibaano isugu jira heer qaran iyo heer degmo ayaa maanta si wada jira xadhiga uga jiray wada laamiya oo dhex maraysa togga weyn ee magaalada Burco gaar ahaan goobtii laga dhisayay bridge lugeedka wadadaasi oo isku xuraysa xaafadaha Balaas iyo sidoo kale October ayay gaadiidku mari doonaan waqtiyada aanu socon togga weyn ee magaalada Burco waxaa halkaas hadalka kala duwan ka jeediyay barasaabka gobolka Togdheer Jaamac Cabdullaahi Biin maayirka degmada Burco Maxamed Cabse maayir ku xigeenka degmada Burco Sultan Jaamac Nuux hogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliland iyo sidoo kale mas'uul ka socday shirkadda Hirade oo dhistay wadadani Irish Bridge ka ah ee dhex maraysa togga weyn ee magaalada Burco waxana hadalladoodii ka mid ahaa markii hore ay dhagax ahayd 70,000 kun baa lagu qiimeeyay 50,000 kun Xaaji Muuse Xaaji Cabdi Ducaale ayaa bixiyay 25,000 kun waxa bixiyay dawladda hoose markii dhagaxii la saaray oo la u dhamaaday waxay noqotay intii aan la furin gaadiidkii loo gaadiidkii intaan loo furin in la raadiyo war shubay ku wanaagsan tahay iyo laami labadaba waxna looma haynin halka markay maraysay waxa loo baahday daamurkii dabeedna daamurkii markii dad badan oo muxsiniin lala hadlay waxa isaguna halkaa ka soo kacay oo ka hawlgalay agas xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidi oo isaguna ka soo ururiyay 5,700 dad muxsiniin oo reer Togdheer dhex galay oo ilaa Hargeysa ilaa meel walba maray intaasina waxay qaadatay laamigii la saarayay iyo qurxinta rinjiga aad aragtaan runtii waxaan aragnaa inuu mahadnaqayaa bulshadii dadkii muxsiniinta ahaa ee lacagtan aan halkan ku daray bixiyey hadday waalidkoodu la nuugay hadday iyagu ay sadaqadaysteen bay Ilaahay ka abaalmariyo labada wadde isku xiraya briska anigu waxaan ballan qaadayaa in qaybtayada aanu bixino 50% waxaan rajaynayaa dowladda hoose in iyaduna 50% bixiso runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Muuse Xaaji Cabdiyo Irish Bridge-ka lugtaanu dhagax dhignay oo markii dambena contribution badan oo fara badan halkan ku bixiyey waan ugu mahadcelinayaa Ilaahay baana mahadta iskale runtii waxaan arki jirnay xildhibaano gola guurtida ah oo madaxweyne muddada u kordhiya maanta waxaynu haynaa Muuse Xaaji Cabdi runtii waxa ninka kaliya ka qayb qaatay horumarka gobolkii laga soo doortay ee uu matalayay oo bridge-kii koobaad ahayna kii labaad ahayna kii saddexaad ahayn intaasoo bridge-ba runtii uu ka qayb qaatay oo uu lacagtiisa ku bixiyey waxaan Ilaahay ugu mahadnaqnaa marka hore project-kan inoo fulay oo aad iyo aad baahi loogu qabay oo laba xaafadood oo loo soo kala wareegi jiray sida la sheegay 30 daqiiqo ay maanta 5 daqiiqo loo kala soconayo ilaahay baa mahadaale marka labaad waxaan aad ugu mahadcelinayaa ilaahay khayr badan ha siiyo wax ku barakeeye xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale oo initiative-kan ama ra'yigan qaatay markii dambena aanu wada qaadanay markii labaad isagu wuxuu lahaa ra'yiga ah in halka bridge lugeed ka sameeyo marka bridge lugeedkaasi si fiican u socday ayay qofka walba indhisa waa la sheegaaye dowladda hoose soo dhex gashay waxa tiri war hoostan hoosana mid loo maraan hello dabeetana ilaahay khayr siiye arrintana Muuse wuuna la qaatay dadka dadweynaha reer Burco contribution kama yaqaanaan magaalooyinka kale waxay nagu dhaafeen waa contribution-ka haddii dowladda unisha lagu hayo waxaynu waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay marka muwaadin kastoo reer Burco hadduu qurbaad joogo iyo hadduu dalka joogo iyo hadduu gobolka iyo magaaladaba joogo waa ku dhiiri gelinaa contribution-ka labadaa waddo qiimo weyn bay briska Irish briskaasi loogu fadhiyaa bridge lugoodkaasina waa kii labaad ee magaalada imkaan ka sameyno ceel gooni baa ka horreysay intan inoo qabsoontana aanu ilaashanno inta inaga dhiman oo labada laami ee hareeraha inaga xigana daxaafad walba waxaan u soo jeedinayaa way kari karaan oo waa hawl fudud haddii laysu kaashade ha jiidato waddada iminka aan adimada ku hayno ee inoo qabsoontay walilaahi alxamdi aad iyo aad baan dadka kasoo qaybgalayaashana ilaahay waxaan uga barayaa in miisaanka xasanaadka u saaro waxaan u mahadnaqayaa ciddii hawshan bilowday ee ku kharashkarooday oo lay sheegay oo Muuse Xaaji Cabdi Ducaalah xildhibaanka xildhibaan Mubaarak oo isna aad iyo aad u shaqeeyey oo aan uga halku ka ururinay maantii u dambeysay intii yareeda qabyada hadda u dambeysay hudheel lixdibu iidii ka ururiyo lahaa hebelo intaa bixinaysaa hebelo intaa bixinaysaa ayaan leh Cabdullaahi CBA TV magaalada Burco maasha Allah soo dhawaada
لجان قاد شركة تاليسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشا بليك تيدا انتو سوقوا لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قايقا حفيز قايقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121